السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان سلام يا دمان أرضي سهل سوفتوير ميل كسو دافع عالم كجوكتان ومر كلاية مع المحمد شامع يتيم كي شركة دي سهل سوفتوير وذالة بغبرة عشرة دكو سالسان برشادة كمبيوتر كا قيبي سيكال دوان وحي نسع دي كورس كي اها SQL سيرفر اما ما يا SQL اي اي نسع دي وحن مرني عشر كي تمناد ايان هرو سوري جي كان نحن نغني عشر كي كوي تمناد وعشر كي دمبيان سوري جي وحوها عشر كي كساب سنة ان اي اور تكساب سنة ايوها طبعا مرحبا حفله يا ايناد الى سعتين ارضي دي كو خينا 10 ما انت 10 كان شرحي دونا عنوان 10 كويتونات هدا لايد مو انت مرك 10 كويتونات ان غدا غلين ما خان راه مرك هوره ان ان كو شيغو بل 10 دي هوره داد كو عصبت هي هلكا اد كهليسو يا قاب كيسو خيغان طبعا مرك براوزر كاغا سو كعي دبيدنا ويب سايت كا وخا سو فرتا سهل سوفتوير دوت كوم ويب سايت مرك سو فرتيد وحيرونا حقو سو داقتيد هلكان اي كو قرتاي 10 دي سهل سوفتوير اي كو قران جيتي كوركلام سالت كو قران جيتي هلكان 10 ده استنى يا دمرك ريحيسا استمرك ريحي دمرك واحد تجد منهجكي اما كورسوينكي سهل سوفت وير او دمايسترن اي تجد دونتا دبدنا كورسوينكي مركا سو دخ غشيد طبعا هلكان اي كوركسا 10 دي برامجتي يوغ دمايسترن مركا دخ سوده مركا كورس كا دان شرحايو كورس كا تدباد اي نوقنيا وانا كورس كا اه ماي اس كيو ال هلكان اي مركا سي فود اوغ فنيسا waxaad markaa u tagi doontaa 10 dii hore aan ka diyaarinay kooraskan waad u jeedaa markaa YouTube keenna channel ka isfuray 10 ka kood waa kan key labaad waa kan key saddexaad waa kan halkan ka baaro markaa saa liiska oo hool iyo liisku ah 10 ka tobnaad u dambeeyay marana markaa 10 ka maanta waxaan ku sharaxi doonaa key kootnaad markaa halkan ayuu isaguna ku soo gali doonaa dabcan markaa wixii comments ah xagga hoose ee nagu reebisa subscribe ka ayaad ku dhufan kartaa hadba saad noola socotid oo hadda subscribe u dhufatid waad noola socon doontaa 10 dan soo gelin doonaa hadda 170 arday baa iska subscribe ku dhuftay channel kan cusub oo channel kan kii hore ma hawgow kiyan ayaa 10 dan la soo geliyaa marka isku day walaal inaad kan cusub aad subscribe tirayd isla markaana share aad taabatid waag 10 ka maanta hadda sharaxaa hadda waxaan ku igi doonaa SQL hore ayuu socday order by wax leedo ama keyword kale order by ayaan ku sharaxayaa order by sabu shaqeeyaa muxuu sii yahay hadaan ku soo koobo barnaamijyada basic ah ay word ka excel ka dad baratay order by waxaan ku soo dhigay barnaamijyadaas oo excel ko kale ama word ka kale waxaan ku soo dhigay wax leedo sort 10 ka si loo sort gareeyo waliba excel ka 10 ka 20aad ama 20aad meel aan ku sharaxay sida liiska dadka loo sort gareeyo order by ama sort by waxa weeye hadba dadka isugu keexi xiji xagga magacaysa ka xiji ama xagga lacagta hadba column kan rabo ay isku xijisanaya marka hada order by wuxuu sharaxayaa by order by keyword is user waxa loo isticmaalaa marka to sort in lagu sort gareeyo lagu shaandheeyo ama la isku xijisto the result set natiijada soo baxaysa ee MySQL kaga soo baxaysa MySQL order by keyword intii aan sharaxay boo qabanaya the order by keyword is user to sort the result set by one or more columns marka waxa la sort gareyn karaa la isku xijisan karaa hal column ama wax ka badan The order by keyword sorts wuxuu sort gareynayaa the records data-daadi in ascending order by default. Yaani default ahaan hadaan order by keyword ka raacsado aan search-ka keyword ka raacsado wuxuu u sort gareynayaa xogta as ascending. Ascending waxa lagu wadaa ama ascending waxa lagu wadaa A to Z inuu xarfaha A B C isu ka xijiyo. To sort the records in descending order hadaas doonaysid descending descending waxa weeye in xagga dambe laga soo bilaabo set wixii sala soo hormariyo x ta ku xijiyo oo sa u tuxo taada doonaysid you can use waxa isticmaal doonta this keyword keyword ka dhis loo yaqaan isticmaalka DEC DSC ayaa isticmaal doonta DESC ayaa isticmaal doonta oo descending loo soo gaabiyay marka hadii uu wuxuu aad ka rabtid inuu ascending noqdana ascending AC isticmaal maysid caadi order by keyword raacisa ku soo dhigareenaya laakiin hadaa arti bilaxsa haa kale noqso bilaabo ascending raaci practical aan baan ku soo dhigaa dalad mo SQL order by syntax syntax sidana ay noqonayaan marka select column name comma column name dabcan column name horaan soo dhigay column ka magaciisa sheeg ama iyo column ka lama sheeg ama all ku bedelo from table name table ka kasta bartay magaciisa sheeg dabadan waxaan raacay keyword kan ku cusub marka order by baad oranaysaa marka column ka marka aragtay la sort gareeyo ayaad magacaabaysaa su'aalan city oo kale ama country oo kale hadii column labaad in la sort gareeyo column ka labaad ayaad marka raacinaysaa laba column hadaa rabtid dabadan ascending hadaa rabtid raaci ama descending ka rabtid raaci marka ascending waxa weeye wuxii a to z iga dhig descending waa maxay waa set to a iga dhig practical aan ku tusay hadii alaydmo intan xisada ku dhex jiro laakiin grammar ahaan ama luqadda kor ahaan syntax sax ay u qornaysaa waana saada hadda aan sharaxay waana adigu already aad ma SQL kaga aad ku tishaabi kartaa anoo practical ku tusinba waa hadii 10 hore faahfaahinta hadii kana fadlan 10 hore oo dhan ee ku noqo kanoo kale markii liiska noocana
SQL كا ما SQL كا جا ليس نوع أنا سمي سو وين هرا يعني وصل الجواب كا ديت هذا بتابل كسر بس لو سمي سين قاب حوكت اللوجيني حوكت الجلية يا مركا أشد إن دشيت كسر الدنا إنه هو مرة ورا إن حاجة ما قاعد يسوي كي حكي أم حاجة كونتاكت كمبني جا أم حاجة درويس كا أم سيتي جا كي عندونه تصارش لو سين وكم ده فلو إن SQL statementي statementي كان صار على وهو شغال زوم على select all customers لما أنا معامل شارن إتوس from the customers كتيرة table customers table كتيرة sorted أو كسرت جرانية by the country ما ودنك كلام كاس أما بس إذا كلامه ده كلا select all from table customers order by customer name أو كلا customer name أو كلا كي أدنى سبب تنم حاله موجود سيا و order by the shandin كان مركا customer هاد order by دانري وشرحي شغل و shandin ويا و ايت سرى يستعمله و by default لكن هذا رابع the shandin ايت سرى ربه انت واتن select all from table customers order by custom name the shandin و احق قد مركا صور بلو صور كان نمعو شرحي و order by several columns column يفر بادان سيدا customer name is city او كلاه مركا لو شرحي حدا با practical aan ku soo waxaan ka sheekeynayo aan soo kiciyo local hostiga oo local hosti ay dheer ka soo waxaan ka wada horay aan soo sharaxay php mari ma soo galay waa mysql keygi dabadeed aan ku dhuftay database aan ku shaqeynayo sds first 16 kan aan ku shaqeynay kan aan riixo sds kan aan ku shaqeynay sql aan doorto dabadeed halkan aan code ku qoray dabadeed aan raadsay ka soo qaad select all from table and customers tan dambe xarufta waa si gaabsanaya table customers aan raaxo dabadeedna semicolon key aan taabto dabadeedna aan raaxo go'aanka hadba waxa ku jira meesha height oo select all macnaheedu waxa waxa laa waxa ku jira table kan itus go'aanka raaxo oo itus wuxuu yahay waxa ku jira ilaa 8 qof ayaa la diwaan geliyay oo jeeda samadoon maxamed jaamac sayn abduucale waa kuwa 8 ku jira hadaba waxa la yidhi la yiri sorting kale xagga magaca wixii sayn isugu xiga magacyada isugu xij mara kolomka magacyada maxaa ku qoran waa cast name oo customer name loo soo gaabiyay ay ku qoran dabadeedna halkan aan ba iska tagay SQL keygi dabadeedna halkan waxaan la yahay select hay all from table customers u fiirso halkan aan la yahay keyword waxaan raacsan order by dabadeedna waxaan la yahay cast kolomka la yiraahdo cast name semicolon waa inta marka u fiirso select all from table customers halkan table customer aniga yahay adiga table kaga wuxuu ku yahay dadka kale aad samaystay oo practical ka waxaan sameeyay dib samaysay inta ku qoro hadii kale table kaga wuxuu yahay ku qoraa duya customers haduu yahay employees haduu yahay students adaa garan wuxuu yahay keyword ka order by ayad qoraysa dabadeedna cast name ayaa leedahay dabadeedna ay raaxdo go waxa dhaca marka aan u fiirso hafila markeena aragtid tay muxuu sameeyay Abdirsaq ayaa capital u soo horeeyay waa runtii Abdirsaq waa u soo horeeyay sida ay ku xajiyay English A B C bay soo xidhan FT waa taas F iyo kuwaas uu ka xajiyay MM iyo kuwaas S iyo taas qaabkaas markaa waxa weeye waa ascending ama ascending ayaa lagu yiraahdaa waa ah A to Z ayaa loo raayaa xuruufta A ka bilow Z ku geey hadaan bil aksi ay xagga dambe soo daba mari u fiirso waxaan leeyahay halkan aan iska imaanaya SQL kiga ku dhufanaya waxaan leeyahay markaa waxaan leeyahay select haye all from haye table customers dabadeed waxaan leeyahay order by haye waxaan leeyahay cast name haye waxaan leeyahay dishad inta saraacdaya dishad dish ayaan soo gabsanaya marka waxa uu sameynaya xagga dambe ayuu soo kormarinaya marka bal u fiirso aanayna waa inuu saaha soo dulmariyaa tiktan isaar soo score kugu soo noqdo mar walba retain query box tikta saaro si score kan uskaaga tirmin dadna waxaan leeyahay go hoos markay gana marka noo fiirso muxuu sameeyay ha est buu ka bilaabay waxa uu jeeda m m m f f soo jeedin ka ashan dad ishaaro tan doona waxa ku bedeli kara city ay ku bedeli karaya waxa la magaalooyinka a tisal u soo dhigay marka b bora bora iyo bora ma ay soo korbari doona hadan la yahay kolomka aan kala jabiyo halka ka soo reeyay kan waxa la yahay bana city kolomka city magaalooyinka dishan tan iga dhig waxa la yahay dishan soo dib maray haye balaaneyn ku soo dul mariyo aan xaq hoose ka eego fiisbuka xudun mariyay xt ay ku soo mariyay xudun ay xt ay ku soo mariyay laas xanaad video ka ku soo mariyay hadaan la kuwana soo hormaraan halkan ashan dewan ka oran karaya laakiin waxa ka fudud default adu yahay inaan wax u qorin oo inaad marka go inaan inaad ayaa igu fudud dabadeed waxu sameynaya city magaalo ku soo mariyaa boorama burco oo kuwaas waxaan rajaynayaa marka inaad si fiican order by keyword kaleeyo 10 ku saabsan yahay order by inaad fahantay oo order by marnaad ka isticmaal karto ashan din
مرنا استعمالك الشندن مركي قارك الكولومية بدنا استعمالك تحسيد بوجا هل كان مكوش الرحي أوه سفر الكولوميس أوه مركي ركست مريم سوق حش ده بدنا سيتي سوق حش وارك ريا أنا قامة وده حسين يا تاسن حوي ويفضل هاي هذا تنسرف هانتي هل كان سبب قامة أورا نسا سالهان محل يا هاي مركي ركست بلو كاست نيم كوم ayaan la yahay isid marka aan markii hore shardiga waxa customer name ka magacayda isuu ka xiji marka magacayda isuu ka xiji xagga city marka isuu ka xiji dabadeedna waxa la yahay goob ayaan la yahay ka ofirso marka ofirso waa kan de eedi ayu dul mariyay bidi oo xagga customer ayu waajib ka dhigay uu dul saxay dabadeedna kadibna elihi ayu marka soo qaatay laascanad ayu dul mariyay x xudun oo kuwan boorama laascanad uu isku xijiyay burca waa tan kismaayo marka halkan muxuu laascanad kor maray sababtu waxa uu khasbaya record kan ayaa khasbaya column kan ayaa khasbaya oo lagu khasbay marka hore isku xijiyo xag customer name ka ugu xag ID ga marka isku xigan ID ga 5864713 wal jeeda marka is dabarsin marka column kan ayuu waajib ka dhigay isku xijiyay dabadeedna column kan marka isku xijiyay marka waxaan rajaynayaa ardayay inaad order baahay 10 ka ah inaad si fiican u fahantid oo marka table ka adoontid halka customer name ka table ka employee ga table ka orders ka table ka books ka table halka adoontid order by keyword ka saa isticmaalaysa oo wixii suu ka xijbad oranaysa waana muhiim in qofku uu fahmi karo sida code kan loo qoriyo loo akhriyo waxaan soo wadaa 10 kale oo ku saabsan MySQL ka hadii aad leedmo 10 badan ayaa ino haray ardayda ku xiran website ka ay 10 ku xiran aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalka ay sameynayaan ee xirirka la sameynaya ee la macal 10 soo kordhi waxaan rabaa marka inaynu wada socono oo de aan ogaado rabitaankiina iyo inaad la socotaan saa darteed marka intay la socoto marba waxaan jeclaan inay iguna feedback aan ka helo wixii aad fahmi weydaan soo weydiiya inta badan waan ku faraxsanahay 10 aan sharaxay 10 ka hoos ka maraya wax su'aal ah inta badan igama soo noqdaan waxaan rajaynayaa marka ardayda inay leeyihiin waan fahmay 10 kale macalin ee soo wada soo socsi oo marka practical-ka aan diiqsiyay anoo hal xabo koora aan ka boodeyn adiga maxaan ka doonayaa inaad marka waxyaabo kale aad tijaabisay aan ka doonayaa 10 marka fahantay 10 kale isku daydid wixii caqabado oo ku caawinaya mar walba waxaan kala ka doonayaa 10 inaad share taabatid youtube ka subscribe taabatid like taadan ka ilaawin share taadan ka ilaawin ardayda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inaad gaartisid ee baahida weyn u qaba barnaamijkan database-ka ama programming language-ka MySQL-ku ka mid yahay intaan xisbadan xisbad ka kulmayno waxaan ka tagaynaa tiimka salaanta raba assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh